إنا لله وإنا إليه راجعون مدحونها سومالي لان موسى بيحي عبدي وكسوغان مغالدة برعي حارونتا قبل كتوغ دراجة تعسيتي ران يالله ادري أبوان إبراهيم إسماعيل سوغولي وكما قعدير سوران وكو غريو دي مغالدة برعي حارونتا قبل كتوغ درمالن تيشالي مدحوينو وحو تعسيو قدريكو دهانو مدى سومالياد قويسكي قرابة دي يشعبك سومالي لان وكا غريو دي أبوانكو وحانو إلهي وقبريينو نحريستي جانا كورابيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركة هوري بانتا هذا الكين وحن كبير عبايا تعسيدة أبوان كيني وإلى أبوان كقرارها وأن كتعسيدين يأيطا بصوالي يكو هذا شورنا أبوان إبراهيم إسماعيل سولة صوران وأطير قرنك أفك صوالي يكو هذا شورنا كبحي إلى هاي نحرسي سياسي وشمالي يكوور عبي inta af Soomaaliya ku hadasho shaqada tacsiib ay noo direyna qaranka Soomaaliya waa ka tacsiidayna qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo raasiga waa ka tacsiidayna ilaahay iyagana awl khayr qaba raasiga iyo carruurtii halkiisa u soo dhig taasi waa tacsiib waa Cabdi Qani Baafa Television ka Star TV magaalada Burco hawlaha lacagaha iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile kaaga Somtel ban xisaabta furaniga xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international kufro dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro account-kaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal sim card kaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group